hey saaxiib, horta runta aan kuu sheego, hay baryahan magaalada shiidka ayaa ku batay. Alla beenta ma ahan, anagana waaba ka yaabanahaybo. Hadda maxaan suubinaa saaxiib? Hadda meela afka aadin waaba aqoon lahay aniga. Waa ogtahay saaxiibay waagii nabadi baabuur cadana lagu wada jiray. Allaha, haddana martiina jidkiisa iska lugaynaynaa. Mashaakil ma lahan, lugta waa ka baxaynaa. Wax aan sameyno ma naqaan. Hadda baldarjinkaas burinta iskoorsana fariisi gaygo waa meelaan ku gaadgaadaynaay. Fadhiisa saaxiib, waxaa laga yaabaa mid kusiman wata inuu meelahan soo marno. Xariifkaas u been guureynaa soo bax. Beentaa ma ahan wallaahi. Nabad. Nabad. Saaxiibay, horta runtii xaafadaana deganahay saqiir iyo kibiir, caruur iyo caroolo waa nalaga wada bartay. Beentaa ma ahan. Wax aan ku haynana ma jirto. Nimanka yimaadana waa niman shiida, anigana guryaha xaggan ku aqaana xoogaa niman calolweynayaana joogaan sida goofinda cabdixakiin oo kale. Meeshaasaan u caragadsanaynaano ayagaan doolarka dhuuqeyna abu bidaarka aan ku dhahno nusnusna waan ka bixina ay sarifaad soo baxay. Maxaa sugaysaa? Ma keenay iyo cumar ismaamaya iyo dadkaasaan gadgaadana ayay ka calolweynayaal ahee. Busaarad aana dilaysa wallah. Anaga nan kabka miirnaa naqanano ninka garaabo cuno nasiib kaa qabtaa saana u taalaa kaakiyaa naqee walaa durubkan taatarkeesaa naqee fii sabiilillaahi isiisisita shaarka xataa guluusaa anagu go-an yihiin ilaahi arfaanta xusaal adaa xusaali kartay dhilqa iyo injir leh maan ku jiri karnaa aragday yaab meel kasta waxa waa dhacdha ay maahan kasoo baxeen ilaahi aana la arkin sigbal busta xataa in layska jafwa ilaahi ceebta asr ceebta asr daa maqashana ma asturna la yiri bal aan is toosiya xoogaa sartaan afar qaybay kusoo duntay halkaygii qaybaa dhimane sig bal aan iska toosiya haddaa dhimaysa dhararka waa la iska dubaaliyiri jafowle maan ku jiraynaa kun sano yaa hal shaar nin qaba dhibkiisa u lahay sig bal aan buliit iska dhigay jid la marama ma leno maxaa yeele luuq kasta waa lagu taagan yahay meel kasta baxna aan ugu jiraa jaadka baxna aan ugu jiraa cuntada baxna aan ugu jiraa shanlada laba xabaleeba ka dambaysa labada ganna waa jabtay yaa ay raba saaxiiba wallahi qofkii anoo bliitaha aragto balaa hoose iga soo dabakaa ilaa kuwaa daalay iyadana aniguba injirta qaar sowtaan dhilqaha iyo dhandhaaran jirka iska jafi jiree hay xariif waa kanaya haa saaxiib waa dabakaceenaan ku dhahay waxaan samaynaynaa saacaddaan laga bilaabo raayi cusubaan deganaano hadda laga bilaabo hooyada inaa dhimatay waa oynaynaa ani adigana isku hooyaanahay ayaan kala afaynaya ani adiga hal afaan kudaadanoninka gurigana dhex taalo meela gurigana waa lagu karfanana male idin sheegaa labadiina idin sheegaya balaamkaas dadka lagu maro ku maraya hortaa dhibatay ay keenaynaa saco wariya naga tag jambalada jambalada day baabuurka wariya hoy adaan kula hadlaanaya saco saco wariya gafurkan kaa tumaa walaa warbax nagawarbax wariya saco wariya anaga waxsaa noo keenina wardee baabuurka wariya saa anaga wax sii keenaysin maa anaa iwaleysin anaba sideedaba anigoo hoyal a iisoo hoyeysin asaaledin warbaxa wariya nadaa wara hanoole imaan waas sideedaba waxaa la yihi 1903 balaamkan soco jiri waagi siidka waaye balaamkan saaxiibe waa nagu dhacdaan ku dhaatan waxaana helay xariif gaay ah oo rigeediahaan helano oo annaga naga daran waa xariifka aan la yaabay maantatuu nagu dhigay kanoo kale mamay soo marinbo laakiin dhigeyso micno malaan qosol qosol ma loo baahnaa deerto naga dhaaf masiibaan haystay hadda fiiri ninkaa soo socda muujeedaa na aniga ayaa aqaana bakaara ayuu ka shaqeeyaa waa nin badarka saas u kala gediyo marka isaga naftirkiisaan bu ku dayaynaa doorka asuu ku yimid marka waa inaan waxaan rabna aan ka helnaano si kale ma jirto soo bax nakeen ninkaas soo socda waay oo shaalka wato adiga ma taqaanaa ninka waa aqaanaa ninka abu bidaar aan ku dhahay wax kale ma ka dhihilo see waay nawate jubajuuniyo jab ambulo jimbar korkiisku xaaro jikamufa bufa bufa jikamufa bufa
jambalul iyo jinki afguyang jubtu anku geha horta ma shufna wala aragna wala urna wiliga isbitaal laga soo dhumay tifoo igu dhacay duqdo awtade ee wad qaba isbitaal igay cirbadii geelka agta aligu aruriyo naftirkay markii soo naaxay waxa leen arkay dad leh dhar cad cad wataan sariirta aan ku jiif naftirkeed guudkeed cad aniga cad waxaan buu malahay aakhir inaan joogo marka waxaan suubi meesha oo qashinka dambiisha weynaa taala oo qashin lagu shubay isbitaalku waxa ka shaqeysa naagto dobi bini aadan xataa ka weyn afar qof isku dar camal waay dambiishii soo qabatay macal qashinkii aniga waanu la soo gami hadda saasaan ku socdaa kubeertadan aan wata dhilka iyo injir lama kun xabo waa ku jiraa cabdixakiin alfagee waxaan lahay deynaan ka helay u tagshanto kun iyo demian eri ganfuurkiis ganfuuras dhali wiligay ma arkin den leesis ugu xun yahay waa baxay haddana xuseen carabku la dhahayaan u tagay waa weydii shan kunaan weydii afkiisa buu ka soo shanbaqal ku jilnaa oo tan yoo kale goy afshiina masku hadli ilaa hadda wixii sheegayaan buu ogeyn buu xasan heekalan u tagay ko alfagi ka shaqeeyay waxa la siiri taayirada ka buuqda dalac war ceenka weeye waa waa maqana ilaa hadda usna ina si caay ina si waxay wili ma kale ka soo dhibko ihaysta wiligay markin waa baa maskiin tumi lama garuuna loo wata aliira intan ka bilaaba abdullahi imaanan u tagay usaba dadki igu roonay maskiin ahay ina si sheekha yaabi boqol kun asjeeti iga soo deensaday awu karsay diin bini aadan nimo xasidnima le waxa ugu soo baxayaan ku leeyahay qabad wejigiis dhan qabada ku yaala lama daqiiqa taleefanas iyo diri beesada mku dhaafaysa boqolkan kun adeen geeyaad aniga baahaya haysa tarig lama bil ijaaras iga rabaa miyay dhaafaya musmaar mala iskuulka igeliya haddan yaan lacag ka soo deensadaa shuuci haddii loo tago usaab shan boqol ku weydiyaa kaas anteen tagaa seen yeela saaxiibkee yashwanti iikana ma ujeedi seen yeela aniga waxaanba ka cabsaha jini nasigu dhocsin u socdo nin jini oo ku dhici raban waxaa la yidhi kubeertaas taleeda qaataa kubeertadiiaanba hadda wataaba aniga nin khandhang camal hadda qof aan maqaseeya haddiin heli lahay waa ku xarkagi lahay waa ku xarkagi lahay anteen ka baxa anteen ka bilaawa govindamaan u tagaa usaalamadan beri aroos shabsi weeya kaasna waxaan kuncaa baawka hele jijeele ninka cilisa kisisa beesa maka bixiisa madaxweynkaas shakfir hay anteegi soo salaanteen xaafadan kaas haye ilkalaf ilkalaf haye awal ruuxa nabad maxaa ka wadaa waxsalaam waxsalaam isgaadgaadka maxaa waaye kubeertaynaan wata waa ijeediina may may anaga xaafadaan la deganahay saas ahaanle adigu jidkan kugu aragnayno nin tifoo ku baqayaan ahay aniga marka idinka horta xaafada intay ahaana ka degantihiin ii sheegaba warkaas iska daadantaaluu kheer ma way egtihiin godhe shartiina allah ay mootiyo walaaye shartaydan allah inay mootiyo shurugin idigaas ninka kir waraya war xaggee socotaa turfa toora nin waa lamey bal qaaroba adii kalaba
ما هذا هو البهانة يا سام مثلا تاني والله ما تركك واحد كسي صاحبك وين كسي صاحبك يا سوكر يا الله تعلم هاي لعل الليل هاي أبو على تيل كين لا إله إلا جودا ما أن لعل الليل جوجنا تلي ولين لعل ما دي لدب جوتن حبسينا لعل ما دي قدبك أنت أذين كل بدي إنه وين أنت لبين كقاعدة عن شر لعل وربنا ويدي ذكر الله مس عن شر هذا هذي هذي كبا الله هذا بي أمس أمس تلي تلي أوكي وتلي هو مبارك قراء كلابين تي أوه استر لا إله إلا الله جبت دينك بذن بينك وشيء ما يحبه أني ما حجوش حجبك إلا شو حجبه نينا تابتو ألي شوين وعصر هذا النوك أنا نيو ما حنكو كينا عنتا إسلام إذا هنقروين ناكو غادا سا وحانا نيسنا مركز سباح لله ولمبا إيهاد أو أسكري ولمبا إيهاد أو ودادا كماوي أنكارو والد كي مواري سنكارو Dio, hidi ahidi dio, hidi ahidi dio, hidi walamba, iwada o askari walamba, iwada o wadada kama we ankaro walitki mawari sankara. Ayo, ayo, hidi ahidi dio, ayo, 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 hadda dil alla liiraha xiri xuri dhul aa waakna subax walbu deeha banaanka hadda subax adal ugu deeha dil liiraha kor seena qaleeda banaanku baxleedo anna wali deeha seel ugu deeha adiga yaa ku wada xiri xuri dhul dad ma ku soo allah wali deeha dil ugu deeha hadda la deeha hadda la deeha dadan garaa garaan garaa kan ha hayeeyo tali haqmi tali yani tali garbeesh giska dad ani ninka isku dambiyana kaliya san la sidee ma sheegisaadi awaa ku waydii asa sheegay waxaan waydiinaa ii sheegbal tali ninka waa waaleya wuxuu ku waaleya aniga waxa ayra lacal hadii la sii deelahay ka wali lacal ma hadii la daba joogtay ah tali tali ma isku bi wayna inta geey an ma jinni wuridaysi ah waxaana la xirin mar kale ar marda ma naqmeen aad la kantay ah lacal hadii roobkan ku tiraaxdo oo lugta ka jibtid karo dhimaatada dhaw baaran gelin leen aadan noo kanta waxaas ya badana wiliga intan adun aga dhul saara kuwaano kale ima soo marin aniga lacal aniga hadii cudurkaas ugu dhicila ka waran waa si walaayno ma ku biya gille hadda sidaanan ba cudurka lacal aanu qabaaba aniga idan alla jinniin ku dhac iga taga Ubah teri gongkar
joge ayaan hadii ku waaye urkayda waa gadoomaa imaawe miyaad agtayda joge ayaan hadii ku waaye urkayda waa gadoomaa Arnal ayatila nila noga tuge arla da damante da danga ishate Noga tuge arla da damante da danka ishate Every day anytime I love you I need you ayo ayo ana magya habibi imawe ya te joge ya hati kuwae urke dawa kadoma imawe ya te joge ya hati kuwae urke dawa kadoma